halkan waa qol media tv qodobada aad ku maqli doontaan warka qol media tv waxa kamida ciidamada amaanka Soomaaliya oo rakubaysan ku dilay suuqa bakara iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ciidamada Puntland oo heegan la geliyay iyo go'aan adag oo la soo rogay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeeyay geeridii gudoomiyaha gobolka Nugaal diyaaradu shaqala socotay bandow lagu soo rogay Suudaan oo la soo riday wasaaradda beeraha Soomaaliland oo la tacaalaysa an yah ka dilaa xeebaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha India oo shacabka dalkiisa ka dalbaday cafis ku soo dhawow warka qol media tv oo faahfaahsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa goorta gudaha suuqa bakaraha gaar ahaan meel ku dhow halka loo yaqaan Khalifa waxa ay ku dhinay laba nin oo dhalinyaro ah oo aan wali si dhaba haybtooda loo garan waxay ahaayeen goob joogayaal ayaa ku warramaya in ciidamada amaanka ragga ay toogteen ay ku hubaysanayaan biskoolado waxayna ciidamadu toogteen iyaga oo hawlgal ku jira labadaasi ruux halka ruux kalena uu ku dhaawacmay rasaasta warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxay ahaayeen ragga la toogtay wararka qaar ayaa sheegaya inay ahaayeen rag hubaysan oo intooda badan ciidamada dawladda beegsada halka warar kale ay sheegayaan raggaasi inay ahaayeen burcad dhac u geysata shacabka mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Nadir ayaa dhankiisa sheegay in ragga la toogtay ay ahaayeen kooxaha hubaysan ee dawladda ka soo horjooda waxa uuna sheegay in lagu dilay hawlgalka booliska ay sameeyeen laamaha amaanka dawladda ayaa wali si rasmi ah uga hadlin dilka ka dhacay gudaha suuqa bakaraha waxaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda oo baaritaano ku wada dilkaasi Toyota Soomaaliya ayaa ka hadashay qarxi ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay magaalada Garoowe laguna dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal marxuum Cabdi Salaam Xasan Xirsi oo loo yaqiin Goojir war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu xambaariyay qaraxaasi ka dhacay magaalada Garoowe waxaana madaxtooyada Soomaaliya ka tacsiyeeyay geeridii ku timid gudoomiyaha gobolka Nugaal Allah uu naxariistay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa geerida marxuumka uga tacsiyeeyay bulshada iyo maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo ayaa la caafimaad degdeg ah u weydiiyay maan dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland kaas oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal Allah u raxmade dhanka kale xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garoowe wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa bariyahan ka waday deegaamada xeebaha dalka oo olole lagu xakameynayo aan yah koronkara oo dhawaan ka dilacay dhulka xeebta ku teedsan ayaa xaasi oo hadda ku jira marxalad haladii shanaad ayaa deegaamada xeebta ee gobolada Saaxil, Salal iyo Awdal ka dilacay horantii bishan kaas oo wari ku jira xilliga loo yaqaan koronkorta kadib markii wasaaradda beeraha Soomaaliland ka wareeshay in ay xaasi dilacay waxa ay qaaday talaabo lagu xakameynayo sidii aanu ay xaasi ugu sii faafi lahayn gobolada kale ee dalka geesta kale oo olahan ay wasaaradda beeruhu kula dagaalamayso koronkortani ayaa la filayaa inuu xakameeyo sidii aanu ay xaasi ugu fidi lahayn qaybaha kale ee dalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay kulan la qaatay gudiga amniga Puntland iyo gudiga maamulkaasi u qaabilsan ka hortaga cudurka coronaviruska kulankan oo intiisa badan looga hadlay sidii Puntland maamul iyo shacab loo xoojin lahaa ka hortaga cudurka coronaviruska sidoo kale loo kan laha amaanka deegaanada maamulka Puntland war saxaafadeed ka soo baxay shirka ayaa lagu cadeeyay in heegan buuxa la geliyay ciidamada maamulka Puntland waxa sidoo kale la soo saaray go'aan adag oo looga hortagayo in deegaanada Puntland uu soo gaaro cudurka faafa daran ee coronavirus ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa fariin u soo diray dadka Hindiyaanka ah kana dalbaday inay caafiyaan maadaama uu geliyay xayiraad adag oo dhinaca nolosha ah xilli aysan dadku diyaar u ahayn arintaasna ay ku adkaatay Xukuumadda uu hoggaamiyo Modi ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay in dalka xayiraad la geliyo xilli aysan dawladdu qorshe ku aadan xayiraadaasi iyo saameynta ka dhalan karta aysan la iman waxayna xayiraadu ka dhalatay cabsida cudurka coronaviruska laga qabo ra'iisul wasaaraha oo dadkiisa la hadlay ayaa ka raali geliyay saameynta adag ee ka dhalatay xayiraada oo dalka geliyay waxa uuna sheegay in dalka Hindiya uu geeri iyo nolol u dhaxeeyo lana joogo xilliga dalkaasi la samato bixin laha waxa uu sheegay Modi in aysan jirin wado kale oo
oo u furan dalka Hindiya oo aan ka ahayn in xayiraada dalka la geliyo. Waxa uuna si gaar ah cafis uga dalbaday dadka saboolka ah oo si weyn xayiraada u saameysay noloshooda. Waan ogahay dad badan oo guryahooda ku sugan inay caraysan yihiin maadaama aan wax badan ka xayiray. Waan ogahay waxa ay dareemayaan, balse ma jirto wada kale oo lagula dagaalami karo coronaviruska. Dalka Hindiya wuxuu ku jiraa xilli u dhexeeya geer iyo nolol oo loo baahan yahay in la samata bixiyo. Waxaan si gaar ah cafis uga dalbanayaa walaalaha saboolka ah, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Dalka Hindiya ayaa laga soo warinayaa dhacdooyin xanuun badan oo ka dhashay xayiraadda dowladda ay soo rogtay, waxaana inta badan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ay xayiraaddu ku reebtay dadka saboolka ah iyo kuwa aan guryaha haysan. Nin shaqaale ahaa ayaa wadada ku geeriyooday xilli uu tuuladii uu ka soo jeeday u jirta masaafo dhan 270 kilomitir oo u sii lugaynayay. Waxaa sidoo kale xaalad adag oo wadooyinka ku haysata dadka magaalooyinka isaga baxaya oo u socdaalaya deegaanadooda. Cudurka coronaviruska ayaa gudaha Hindiya laga helay dad ka badan 1,000 qof, waxaana ilaa iyo hadda dalkaasi cudurkaasi ugu geeriyooday dad gaaraya 25 qof, waxaana jirta cabsi laga qabo in gudaha dalkaasi cudurkaasi ku sii faafo. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Suudaan ayaa soo riday mid ka mid a diyaaradaha aanan duuliyaha wadin, taasoo la sheegay inay dusha kala socotay bandow lagu soo rogay dalkaasi si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Ciidamada ayaa soo riday diyaaradda xilli ay jimcihii maraysay hawada guri uu degan yahay madaxweynaha Suudaan, Jeneraal Cabdul Fatax Al Burhaan. Xogogaale ayaa sheegaya in diyaaradda daroniska ay lahaayeen ciidamada amniga ee Suudaan, taasoo waday howlgallo ay dusha kala soconaysay bandowga lagu soo rogay dalkaasi Isniintii lasoo dhaafay, balse ay u gudubtay marin qaldan.